ninkan wuxuu ahaa xildhibaan buu ahaa heer deegaana dowladdii hore xukuumaddii hore ee uu ka talinayay madaxweyne cabdixamed maxamed ayaa dhul la siiyey baa jirta oo xildhibaanada lacaga la siinayay iyo dhul beereed baa la siinayay dhulkii la siiyey oo dowladdu waa markaa dad shacaba ay ka bixi gacantooda ka bixisay yaa la siiyey ka intii hadda isbeddel ka dhacay iskabaa sidaa ka dhacay oo dadkii iyaga horay ulahaaba sogaal celiyey oo dhulkaanagii waan rabnaabay dhaheen dhul wuxuu ahaa ilaa labaatan hektar gaadhaya dhammaantii mabada waxaa laisku haystay qayb ka mid a iyagaa waxaa laisku haystay in muddo anagu marka cabashadaas wayna soo gaadhay wuxuu markuu dhul yahayna waxaa weeye waa arrin madani ah oo la xidhiida hay-adaha sharciga sida maxkamadihii ayaa go-aankeeda gaadhe waxay ku guda jireen kiiska hadda muddo laba toddobaada ugu socday ee maxkamada firino in ay marka hore gacanka haddii isku geysteen aduu ula ah kadib ulihii aduu hambanana dee labada maxkamadlaa naxariistiye halkii waa ku dhinteen xog aan hayno waxaa weeye bistoolad ninka kalena waxaa weeye waa xabad weeye